كنول دنمارك هي أديجرين ISIS سنة دا صدنا يشنغ فلادي برنامج هاي صدرين كوينة تيجا إيو إيو دا شقينا إن دولت دا شقابور ولا حريرو يتراستي اللي يرد على السيو أما اللي بيرجليو تا واحد كان سنة كده بين سدح قطر سنة كسيد بين قطر مركب دا شقين تدولت دا برشلا رئيس كا علماء الدين كا هواين كا اللي يرد waxay keenin kartaa fiidkaas in laga hortago waxa kale oo jira injustice ka marka cadaalad darro jirto waxa qasaba waxay dhiri gelinay fikirka xag jirka sababtoo ah qofka ama wuxuu dareemaa inuu dowladnimada ka tago oo shaqada iyo cadaalad ama wuxuu dareemaa inuu ku aarsado marka injustice ka ama cadaalad darrada xataa waxay keentaa fikirkaas Soomaaliya marka maadaama ay wadan oo civil war ka soo baxaa waxay u nugushaa ama dhalinyaradu u nugul yihiin inay fikirkaas qaataan waxa jira marka wax la yiraahdo counterterrorism iyo wax loo yaqaan CVCT ga marka waxa waa waa hada say waa habka looga hortago waa dalalka dowladnimada dabta ay ka jirta habka loo hortagaan CV gana waa soft side marka aniga Soomaali runtii waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarada barnaamijkan counterviolence extremism ka in la leeyahay taas oo culimada diinka rolkooda ay ka qaadan karaan bulshada rayidka qaybtooda ay ka qaadan karaan waxa kale oo dhinaca socodkeen dhalinyarada lagu dhiirigeliyo barnaamijyada ama siyaasadda ama arrimaha la wadaaga in tala dalka laga siiyo taana waxay keeneen inay soo arkaan in la matalo ama dalka lagu matalo waxaa soo haray culimada diinka waxaa la rabaa runtii way dadaalayaan laakiin isku duuban iyagoo isu kala qaadan gruubo inay rool is muuqda ay qaataan sababtoo ah hadda dad tourist markaa masar ka hadlaya ama azar sacuudiga ka hadlaya wadaadada mar walba kulmaan fikraday soo aruriyaan kama cabsadaan shacabkooda inay fikrado cusub ay keenaan sababtoo ah dunida waxaa la rabaa in la jaan qaado culaysada ka jira la arki karo waxaad arkaysaa hadda wadaad iska jooga meel Soomaaliya kamida jimcooyinka waxaa laga yaabaa inuu bridge gareeyo jihad waxaa la rabaa imaamiyada masaajidyada inay dowladda Soomaaliya iyo culimada wakiilada ka ah madaxda uga dalka inay xiriir la leeyihiin loo baahan yahay taas waxay keenay in culimadu ay awoodaan jimcooyinka inay dhiirigeliyaan inay nabadda ka hadlaan sababta diinta islaamku waa diin nabadeed ma diin colaadeed waa diin dariska lala noolaan karo waxaa la rabaa in dib loo akhriyo saxaabadii iyo taabiciintii siday ula noolaan jireen dadka kale xataa aan diimaha kale haysta sababta waxaa waaye xataa dadka diimaha kala haysta in la caayo looma baahno waxaa loo baahan inta lala fariisto si wax loogu sheego walaa tasubu ladiina yadcuuna min duunillah فيسب الله عز وجل بغير علم كذلك زينا لكم نعملهم مركب حار وعلى الذين ينكون دي رجليو إن يفولك وقاتان كمحرة إن الدولة السودان أما علماء الدين السودان سببتوا أهد دولة إيجا كده حجرة أنت قلن يرى أو أجا سميالة أم أجا سمي واحدة أما الدولة الرول ونكسن أما الرول مهم وهاي وبدين تجمعين ك كل جو تجمعين ك أو كدمشق وبدين كل شقوين ك برافت هاست وبدين dalinyarada dadka xabartay ayaa ugu badan ayagaa waxaa la rabaa inay sababulaan booda ay sameeyaan madaxda qaranka iyo dadka hoggaamiya bulshada reerka ay ku qasbeen inay qaataan waxaa soo haray wada shaqaynta mar walba waxay ku xirantaa roolka adkeyntiin idinka waa sax waxaa loo baahan yahay in la idin hoggaamiyo laakiin mararka qaar waxaa la idinka rabaa idinka ruuxaddiinna inaad hoggaanka iyo isbeddelka aad sababtiin insha allah doodaha kan ka qayb doonaa oo soo gaabina warkii asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu